ayaan dareemayaa waxaanan ka codsanayaa asxaabta ehelka qaraabada oo dhan inay ii soo duceeyaan runtii xambalyada iyo ducadii way isla socdeen marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii qaranka waanu shaqayn doonaa horena waan ugu soo shaqaynayay runtii qarankani wuxuu istaahilaa iyo ummaddeennu haddaynaan inagu u shaqaynayno ku cuncidina u dhalanayso runtii imanka laga soo bilaabo 2009 bishii koowaad kowdeedii markan jaamacadda soo qabanjabiyey ilaa imanka aanan bil joogin bil baan nastay wasaaradda maaliyadan kusoo biiray boosishoonooyin kala duwan baan soo qabtay mar la taliya xagga aan ahaado sida yacni reform loo sameeyo budgetka ama revenuega ama expenditureka haddana waxaan noqday markii xukuumaddan laadatay waxaan noqday agaasimaha cashuuraha biriga haddana waxaan noqday agaasimaha waaxda kastamada haddana agaasimaha cashuuraha biriga waa dareemi karaysaan muxuu ahaa inaan yani dareemi karayo ama muxuu ahaa dhabanka leedahay in umad loo shaqeeya in qaran loo shaqeeya iyo culayska leedahay labadaba waan dareemi karayaa runtii intaas oo dhan baan soo shaqeynayay runtii imankana culays ka badan oo waxa lai dhiibay madaxweynuhu dhiibay meelo ka mid a meelihii weliba madaxweynuhu markuu kambeynka ku jiray uu runtii aadka carabka ugu adkeynaya ama hoosta ka xariiqaya ah maalgashi runtii shaqa abuurka inuu sugayno imanka runtii wixii hore shaqaalaysiin bay ahayd oo kolba wasaarad shaqaalo lagu qoro laakiin imanka shaqa abuur haddii investment maxalliya ama lokala iyo mid caalamiya la helo runtii investmentkaas wuxuu dhalin karayaa in shaqa abuuru ka dhasho runtii marka wasaaraddaas oo bilowa ayaa laga dhiibay waan dareemi karaysaan dee culayska leedahay werwarkay leedahay marka dee ilaahay baan insha allah la kaashanayaa keenayna inaan dee lay dhiibo aniga runtii way jiraano inagoo dalkan ixtiraaf wali helinaya shirkada caalamiya ay lacago badan investment badan geliyeen dalka ay ka mid tahay db wall ay shirkadii batroolka oo kale ay ka mid yihiin runtii dee waa dareemi karaysaan waxaa lainagu doortay waxa weeyaan waa nabadgelyada iyo dadkeena wanaagsan iyo ilaahay resoors iyo khayraad fiican ina siiyo meel wanaagsan ilaahay nagu beeray oon saxari nagu beerin marka runtii waxaa lainoo bahan in gacmaas qabsano runtii wasaaraddu markii hore waax baa jirtay wasaaradda ganacsiga ku taala xoogtii taala kolley runtii madaxweynaha tala badan baan wada yeelanaynaa runtii biidnillah marka kolley haddii aynu wada shaqayno somalilan dhan oo meel looga soo wada jeesto runtii waxaan filayaa inaynu meel gaadhsiin karayno insha allah in intaa imakaynu hayna ilaahay loogu mahadinayo inaynu labanlaabi karno insha allah maalgashi insha allah dhalinyartu way fashilmaysaa laakiin insha allah fashilmi mayno biidnillahi alkariim gacmaan is qabsana dhalinyartu way barteen somalilan dhan waan isnaqaana waxaan fadhiyey muxuu ahaa meel dadka iyo publica iyo dadka iyo dowladdu iska galaan oo runtii ayaan joogay cashuurahan in badan kasoo shaqeynaya marka runtii dadka waan isgaranaa dhalinyartu waan suwada garanaa marka runtii waan arkayay aniga lafteeda facebooka iyo twitterkayga meel badan waan arkayay dadka hambalyada iyo mobelada baan arkayay runtii waxaan kaleen fariin halkan uga farayaa shacbiweynaha somalilan waxaan leeyahay wasaaraddan maalgashigu runtii way nagu cusub tahay runtii aqoonna way u baahantay kulli madaxweyne aqoon buu markuu sifigeygii arkay ayuu igu magacaabay.